midna lama hadlo baa la yidhi. Runtii aad iyo aadna waa looga dooday hawsha tan. Caafimaadku waa halbowle, waa halbowle weyn waaye, halbowle weeyaan. Waxaana weeye horta marka hore in la helo meel walba baahida taalla oo la qiimeeyo, horta weeye hadday bari u badan tahayna ee barigii ha loo qiimeeyo meeshii qiimaha yimaado oo qiimaha yiilo, hadday galbeed u badan tahayna qiimaha yiilo. Horta marka hore wax loo baahan yahay, baahiyaha jira inay meel walba qiimaysan tahay oo qiimo waxa baahida taalla ay qiimaysan tahay yaa horta marka hore habboon. Oo wasaarad waliba baahida taalla dalka ay u qiimaysan tahay waxay ku shaqo leedahay. Marka hore haddaynu weydiino masalan qolada barakacyaasha ku shaqada leh, balaanu yeedhno oo aan weydiino inta barakace dalka ka jira iyo meeshay joogaan iyo baahida ay qabaan, caafimaad ma qabaan ilaano dee. Dadkii meel baa la soo berigii la yidhi waxbaa la idin siinayaa, meel baa la tubay, waxbaa lagu saydhisaydhiyey, dabadeedna hay-adii ku wax ku saydhisaydhinaya waa kaga baxeen. Arrintaasu halkiibaa dadkii tubay oo caafimaadna ma haystaan, cuntona ma haystaan. Arrintaasu waxa weeye waa arrin u baahan in la qiimeeyo oo qiimaheeda meesha yahay la dhigo. Waxaan maqlayay niman leeda caafimaadka ceergaabo waa wanaagsan yahay oo reer ceergaabo ka tirsan, de hadduu ceergaabo wanaagsan yahay de alxamdulilah. Kuwa yidhi wuxuu wanaagsan yahay ceergaabo wanaagsan yahayna alxamdulilah. Anugu waxaan ka warayaa inta burco iyo ceergaabo iyo laascanood u dhaxaysa wax caafimaadi ma jiraan, war ma jiraan. Waxa weeye dadkii wax garanayeena caasimadday soo galeenoo dhaqaale u baahdeenoo caasimadday ka shaqaystaan, hadday xitaa bareefad samaysan lahaayeen caafimadday ka shaqaystaanoo dadka dhulkaa degan dhaqaale ma haysto oo waxba kama helayaan. Markaa kii wax yaqaanayna Hargeysuu soo galado, kan iminka la leeyahay isbitaalkan Hargeysuu hagaaji, dee wuxuu gashay garad buu dhashay. Markaa kii wax haystaynaa magaalooyin kuu soo galay oo ma joogo dhulkii, qof yacnihii la dhaqaaleeyado oo la yidhi waartag halkaasoo dhaqaale lagu siiyeyna oo lagu waxa lagu siiyeen oo lagu dhaqaaleeyeena dee ma jiro. Arrintaa markaa waxaa loo baahan yahay waar dadka in dib loo eegaaba loo baahan yahay, dabtaa in dib loo oo la qiimeeyo xaaladda ku sugan yahay. Cisbitaalkan Hargeysa wuu shaqeeyaa laakiin wuu afar hayl weeye, wuu ku badan yahay dad runti. Haddaad tagto wuu afar hayl weeyaanoo dadku aad iyo aad buu ku badan yahay, waanu shaqeeyaa runtii. Anigu markaan eegay dadka aad iyo aad ugu badan yahay oo culays badan baa saaran. Waxaa kaloo jirta tan in la dawada la baadho waa wax muhiima. Waxaa seen ku og ayagaan qalab haysana qalab ma helaan. Horta qalabkii wax lagu baadhayay ee dawadan lagu baadhayay ma la helay. Anigu dee iyagoo haysan baan ogahay hadday heleen dee waa in mid walba la baadhaa, mid walba forsambal baa la keenaa, forsambalkaa la baadhaa. Haddii la doono wax lagu keenaya forsambal wanaagsan baa lagu keenaya, tii dambena hoostaa lagu soo gelinaya. Waa inay tagaan la tagaa cisbitaalada oo la baadhaa. Cisbitaalada waa in la eegaa, waa in la eegaa, farmasiyada la eegaa,
إنه تايد ودي سعى هاي ذي كله لكن هذيل لو كان فور سامبل الله بارو وكيها جال سنايا هاي تي دم بنا حق هذا ما كان لما قرا أي نقطة تي وحنا ما تكلين تعال أنت أصلا أنا قرا الله هذا وهو مهم الله بارو دو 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 هذا الله بارو دو رسمية فرمسي ولي بد دو رسمية ويبيو تعال أنت أصلا قرا الله هذا وحن كلو أنا ريت أكوسي أتكيني وحن كوسي أتكيني قيمين هالقسمين قيمين حبايا الله نبري يا قلبي ديو كان الله أورانين والقيمين عدالة ديسن هالقسمين وودن كأو عدالة سميسا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.